wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Soomaaliland ayaa kormeer ku tagay dhismaha jidka isku xidhaya magaalooyinka Laasanood iyo Kalabeed waxana socdaalka ku weeliyay wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland maamulka gobolka kan degmada hawlada ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka wadada Laabiga oo ah mid bulshada deegaanka isku tashi ay ku dhisanayso ayaa dhan 200 kilometer iskula xiraysa magaalooyinka Laasanood iyo degmada Kalabeed ee gobolka Sool waxana ugu horeeyay halka ka hadlay jineerka gacanta ku haya dhismaha wadada iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka maayirka degmada Laasanood iyo gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Sool waxay la tahay waxay u baahan tahay in aad idin ka sheekaynmayso intii aan soo marnay ilaa halka aan taaganahay buurta ayaa caqabad wadada ah hadii halkan Kalabeed la gaaro buurta hadii la gaaro waa meel banaan halkaas oo kala aan board lahayn oo hawidkiiba loo baxayaa hadii ilaahay idmaayo marka wadada caqabadeedu waa halka aan taaganahay ilaa magaalada intii aan qabanay wadadana waa aragteen waxay la tahay wadadu wax fara badan bay u baahan tahay shirka jidadku garanaya waxay wadooyinku u baahan yihiin waxay u baahan yihiin idin ka sheekaynmayso wasiir intii aan qabanay waa awoodada waa inta kana harimayno meesha aan ugu yimaadeen waa meeshaas meel ka haboon oo aan marno aan wax ka jeexnaan weyn waxaan ku fakaray buurtan oo dhan marartaa qorshaha iyaguna kama harin waana sii wadi doonaa maxaa yeelay dad xaniban oo albaab ku xidhan yahay buurtaas silsilada ay ku xidhan tahay baanu ahayn horey baanu wasiirka ugu sheegnay ama intiina kala taqaanay mar labaad waxaanu soo dhaweynaynaa oo aanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa wasiirka taladiisii maantana talana waa ka rabnaa waxtarna waa ka rabnaa mid hore noogu dhawaaqay oo hadeer noogu celiyo iyo mid uu yiraahdo wardad baan arkay gidaar ku xidhan oo Jamal Qaaf wadaye aan ka qayb qaadano taasaan maantana mar labaad ka raadinaynaa wasiirada kale xildhibaanada gudoomiyeyaasha agaasimayaasha inkastoo maamulka ah midkan u taaganahay wadadaasi ma aha wado Laascaanood iyo Kalabeed waa ila doolo iyo dalkeena isku xidhaysa xagga koonfur Soomaaliya ugu gudbaysa waa ummad oo dhan waa wada halbowle ah markaanu aragno horumar fara badan iyo shaqo fara badan oo galbeedka ka socota xogaa waa yar ma seernaa waxaas neeraa war wixiinu ma magacoon baa laydigu yara xusaa qura kubadda ka cosayna iyo waliba maaya ka degmada degmaaya ka degmada in wadadan si toos ah waxna ka qabto oo aan hagar lahayn taasi waa soo dhaweynaynaa waxa weeye dariiqa kan waa dariiq isku xidhaya insha Allah rajaynaynaa isku xidha ilaa hawd ilaa xadkii Itoobiya uu gaaro baan rajaynaynaa marka waxa weeye hadii maanta intaas uu wasiir waa sharaf ay nootahay naga soo qayb gareen aad iyo aad baan ilaah baa mahad loogu mahadnaqaynaa waxaan leenahay hawshaasu dawa hawlina wada taal weeye dawladda hawshkaga aadanayd waxaan filaynaa inay wadada dhameystiri doonto ilaa wasiiradan indhahooda ka arkay faraha badan meesha maraya maamulka gobolka hadda indhahooda ku arkeen inta qoysku qabtay iyo inta dawladdu qabanayso waxaan rajaynaynaa inta badan dawladda u taala joognaa wadadii u dhaxaysay Kalabeed iyo magaalada Laascaanood mustaqbalka la rajaynayo inay gaadho xuduudka Itoobiya maalinta aan wasiir dhagax dhigin halkan waxaad bisha saddexaad sanadkan maantana in badan baa la qabtay waxa weeye odayaasha asaga sheegeen hawshan dee halkan wax lagu soo gaarsiiyey feer iyo faralaab marka kowaad oo ku faraxsanahay dadkan in badan ugu baaqi jiray war aynu gacmooda jirba wax ku qabtaan labada gacmood way istaageera marka wax qabsta wax lagugu daraa kolay haddaan doodoosanahayna dee waxaan ku dari karaa waan ku darinaa haddii cagafteeda waa taa joogta anigu xagga qalabkun baan muxuu ahaa dee ka saacidi karnaa haddii lahaydmo dawladdu wadada hore way u timi oo wasiirka hore u yimi haddii lahaydmaayo ballanqaadna waa jireen maantana idina dadkiina wadada sameeyey odayaasha iyo kamariga uu ninka leeyahay cabdifataax cumar faruur hormuudku ka yahay tanna maanta diyaar baa loo yahay iyada wasiirkiina la joogo uu deegaano faahfaahin doono waxaan ogeysiinayaa dadweynaha reer Sool wada inaan ama aysan reer lahayn ama aysan cid gaar aysan lahayn wada ay ummad ka dhaxayso sadaqa jaari ay tahay marka waxaan leenahay cidii wax ku darsan karta iyo cidii taageeri karta ay cid walay wadada taageer soo dhaweeyay sidoo kale waxaa halka ka hadlay wasiirka dastuurka iyo golayaasha iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ee hawd iyo nugaalba isku xiraysa tacabkeeda iyo hawsheedana laga waramay ee ay ummadu go'aansatay inay gacanteeda kaga shaqeyso markhaatina aynu ka nahay muddadii la waday waxqabadka la qabtay inta uu leegyahay waa ilaahay mahadi waana siyaasadda xukuumaddu ay leedahay
إن بلشدو أي وح قبسته قرن كنا وحويان وقيبتيسة كجاء دن سهجر الآن فنتي وقبته أنا جواي فرحان ما أنت إنن هل كان الماد فنتي نما فيلين ينن بس كحد يدينكم يجيرين شقدي أنو نجح دكنا يبيشي صدحات يلا بكوني يلا بتنك إنا ما أنت هل كان مريس horaan idigu sheegay sideed wado hore socda oo dalka ka socda community gu gacanta ku haya wadooyina dawladda gacanta ku haysa waxaan isla leeyahay hawshaad qabateen id qabatay way yartahay aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya anagana wani dhiri gelinaysa inaannu idin qacan furnaano tala iyo tusaale labadaba wixii aanu idin ka tarayno gudida hore war isku aragnay anagu miisaaniyad sanadeed baan u leenahay miisaaniyadaas aan qorsheynaa bishii saddexaad bay nagaga beegantay markaad bilaabayseen waxaan idin ballan qaadnay 2022-ka wixii aanu ku darayno inaanu mudnaanta koobaad idin siin doono insha allah hadduu alla ka dhigo 120 miisaaniyadeeda waxaan ku bixinaa wadooyinka noocan oo kale marka insha allahu mudnaanta koobaad ayaad idin siin doonaa sidii aanu hore aan idin ka soo dhawayn si ka dhowaan idin la shaqeyn doono insha allah hadduu alla ka dhigo waa qadar tarabi wararka badda 24 TV la sanad moogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto moogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinna ajiiba oo ay macaamiisheeda ugu talagashay waxaa kamida abaalmarinahaas dahab microwave TV iyo mobile dhammaan shirkada Samsung ah account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah talxiis aad ku degto hoteelada damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama hal hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Somaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees tayo waa telesom